مركي مدحونها جمهورية دا سومالي لان مدن موسى بيح عبدي وسو غاري كلية دا توبرك سراكيشا اي عبد الله اسكر اي ديغان كدرر ويني وحاو صلاة شرف كقاطي عطب كترسن عيدا مدى قرن كجمهورية دا سومالي لان مدحونها جمهورية سومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايا كاقب قلي مناسبة لوغو فولدين ايو ايدا ما تابر ايا عربس ايدا لما يستي او كبير ايدا مدى قران كجمهورية سومالي لان وحاني كوكالا تابرتين كليدها تابر هذا ايدر رويني شيخ غريا عول ايا بدر ولاغ كواسو لوغو تلق قلي جيدها باري اي حدودها بقران كجمهورية سومالي لان وحانا مدشا مدحونها جمهورية سومالي لان كو هلين يحمل كم يدى قولها وسيره دا تلياشا عيدا مدى قلب كسيدا برا سابقا قبل كمرد جيح اي مسوليين كلاه او حلال كلا دوان كاها يو حكومة دا تلادا هايسا تلياها عيدا كقران كي جمهورية سومالي لان سرية قاس نوح اسماعيل تاني ايا كو رمي توبرك عيدا مدى القاتين ايو واجبات كلاقا ربو ودانا مدى حوينه عيدا كهال كنشوغا وان يرو كم يدى إذا كيف راه بدنا يقول لي ذا شيخ بدر وناك درر وينه يقر يا عود بخجري إما كان واحد ديار ويهدينا بريوك عن حاجة صول أنت نصول بيتكسا وحين نقول سو دولي بودلان يما يلا بنو بدرو كله يدد له سو هذيك سدي أو قبل كتر سن قال هذا كده عيا أنا وحرق الدجال مني تتكوانو تراني magaalada waan u turaanay weer annaga weerarna u soo qaadan mooyaan weerno aan kumaanaan qaadin magaalada waa tii aad amarkaaga hayd ha laga baxo waan ka baxnay haddana dagaalkii muu joogsan waayay ninkii baxaya buuraha jinka loo burburiyay waxaan la garanay baa meesha ka socda madaxweynaha Puntland wuu cadeystay maalintii dhaweyd wuxuu weerar baa ku qaaday halka مدن مدح ونا ربي ويجوك سواي وكابد لنا إلى هذا أنا قاعد أتكلمنا هذا أمر كي هو حركة تكلمنا ما أنت حركة تكلمنا ولا سحني ثابنا يا ورطة اللي سوشي يا نقول بقى واحد دي سيسو وقول يسأيو لي يا وحنا لنا قرر ربي لنا لبدنا سيفوض وتيسا ور نقطة wasiirka gaashaandhigga ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa sharaxay ahmiyadda ciidamada qalabka sida ay ugu fadhiyaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxaad ku soo biirteen ciidanka qaranka oo ku suntan akhlaaq oo waligii lagu sheegin mid ku xad gudba xuquuqda aadamaha iyo sharafta maadaama yahay kala harsado maadaama yahay ka ilaalinaya شرفت يا ملجاها تظلما السومالي لان إذا كنا واحد إله وقبرين إذا كهبابين أو نقطان كوا أخلاق له كوا جيسيا له كوا الله حرصه ما ثنا حالة بتاعه إنا قلنا تعلم ما ينو تذكر السومالي لان إيه حين ذاك السومالي لان كم إذا كوا صار ربعين الدفاع لان واحد هاي هاي بتوه ولا يواك على قيمة السومالي لان إذا كنا واحد ينكو كهر تجي ila dagaalamayay baati ciidanka ku soo biirtay waa ciidankaas sharafta Soomaali loo yado illa waxa weeyaan tukarag nimanka difaacayaati madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa bogaadin iyo hambalyo u diray gudahaanba ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda waxaanu madaxweynuhu tilmaamay ciidamada tababarka carbiska dhameystay isla markaana waxa uu tilmaamay waajibaad ka horyaala waxaan aad u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee hal iyo habeen u xeegeen inay dadkoodu nabadgelyo ku saxdaan ku soo toosaan hantidoodu inay nabad gasho dadkeennu inay hore u maraan ku waxbaranaya ku baac mushtara ku beer qodanaya iyo ku banaan joogada
geesiyaasha ciidamada kala duwan ee magacyada badan leh ee ciidanka qaranku ugu xoog weyn yahay ee dadka noloshooda iyo nabadgelyadooda iyo mustaqbalkooda u heegaanka ah ayaynu hambalyeelaynaa oynu u mahadnaqaynaa dhammaantood meel ay joogaan. ciidamadiina maanta tababar kuu soo xirmay, waxa aad ku abtirsanaysaan ciidanka qaranka oo ilaa intii dalkan Soomaaliya jiray difaaciisa iyo gobonimadiisa iyo sharaftiisa u soo dhimanaya oo ilaalinaya. waxaa ku abtirsanaysaan geesiyaashii asalam dhammaantood ayaa ku abtirsantaan. waxaad ka mid noqonaysaan dadka Ilaahay saaray mas-uuliyadda ummadda ee u taagan iyagu inaanay dan qof iyo tuqoys ka hadal, ee danta ummadda oo dhan ay ka hadlaan oo ilaaliyaan. ciidamada qaranka qofka ku soo biiraa wuxuu u hurayaa naftiisa iyo maalkiisa inuu ilaaliyo qofka kale ee soo dhaadarka bulshadiisa. waxaad ku dardaarayaa dad difaac, diin inaad ku dhaqantaan, dadka inaad ilaalisaan, wixii dalkaa dhibaayaba wax kale inaad hawl u geysan, taasay u wada hawlgalaydaa. mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa dul istaagay dagaalka magaalada Laascaanood, waxaanu madaxweynuhu ku baaqay baaq nabadeed. dhanka Soomaaliland waxaynu ugu baaqaynaa cid walba nabad, ninkii nabadda diidana waa iska celinaa, waa isdaafacaynaa. dadkeenna asool waxaan leenahay, haddii caqli inuu la isticmaalayo wadahadal ubin wax ku xalin karaa dadka shicibka reer Soomaaliya u tura oo ka daaya qaxa iyo colaadda waa mid Soomaaliland iyo soo ka dhexeeya. dal walba waa jiraa khilaaf xuddisa, dal walba dadka jooga waxbay kala tirsadaan. Soom reer Soom waxaan leenahay wixiiasi waa khilaaf ka dhexeeya Soomaaliland iyo gobolkeenna. diyaar baynu u nahay inaanu ka wada hadaltinimo walaalnimo, khasaare intii dhacday ku filan in aynu nabad ku xalinaabaan ku baaqaynaa wixii waxgarada ee nabad doonaya. qofka aan nabad doonayn ee khasaaraha kusii socda waa qof aan soo dadka ku noola u talinayn ee baabooda doonaya, Soomaalilandna inuu lugta juuraawaca doonaya. kaana waxaanu u leenahay talo ciidan oo adag oo dalka badbaadsa markay taasoo kale dhacdo oo meel u taagan u diyaar. ciidanka Soomaaliland meel uu joogaba waxyeelayn maayo qof Soomaaliland. waanu ka xuyaa khasaaraha gudaheena ee ay wadaan dad ku soo guuray Soomaaliland Laascaanood oo aan u turay uu kow ka yahay Puntland oo laba tahay qaybaha shabaaba ee iminka ku sii fidaya inay ku ballaadhaan, ee ay ka mid tahay dad reer Soom ah oo ay talo ka qaldan tahay oo dadtooda aan arkin. ninka la haburbursan saas Laascaanood, ninka dadku ha qaxaan leh, ninka dadkoodii qaxinaya, ninka loo soo diri maayo hay-adaha ay maarata caawinaya, ninka nabadda diidaya reer Soom ah, anigu caqligaas u maleyn maayo mid soo dhisaya uu yahay ee waa mid duminaya. nimanka culimada sheeganaya ee Nairobi hal qabiil uga soo hanjabaya ee hal qabiil culimada sheeganaya kuna soo degdegaya dagaal waa mid cusub, waa arrin ugu cusub. iminka culimo Nairobi ka soo hanjabaysa oo dagaal ka soo wada oo reer Nimo soo dagaalamaysa waa mid subxaanallo ka weyno ah. culimaha soo lugu iran halkiinaasaa ku barooqasin iska joogaawleen. madaxweyne Biixi ayaa fariin waayeelnimo u diray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. markaa Puntland waxaan kula talin lahaa raayiga qaadkii socon maayo, haddaad ku xalinaysa mashkilad gudahaaga oo haysato oo gudahaaga balaaya ka taagan tahay oo sideeda ku xalin Soomaaliland oo ku duulaya Soomaaliland kusoo duulitaankeeda khasaare bayna guul kala kulmaysa ogow. kuwanta lagu sheegaya waa qayb al-shabaab ah iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo cilmi cusub oo aduunka cusub keentay oo leh si qabiil ah ama hayb ah ayaanu u samaynaa dal dhexe oo aan Soomaaliyan ahayn, Soomaaliland ahayn, ee magac haybeed leh. taasi mid suuragelisa maaha, ka suurtageli mayso oo qura xuduudda Soomaaliland kama suurtagelisa. waxay ka suurtagelisaa hadday suurtagelisa geer Afrikaan dhan baa arrintaa dib loo walaaqaya, waayo
أفريقيا ضد أروحات كوكايب اللي ماتشو قضية كنتر كالدولة لين يا أفريقيا من قبائل كده حد قايب اللي ماتشو أفريقيا نمبر كي أي حرادة قاتل اللي حيقوه حيقوه شيسي إن أنا دي بسو قسمينه أي حدا كاكوه شيئا لكن دولة ولا تنمو إيه وحوضة قرسكون ولا ضايا حايا مركز صوماليا قايب تكمل بوتلا وهي غير ما يسو وحن أيام في كل هذا الصار وحيسو كل هذا خسارة خسارة يلا خسارة دي بدع بيصور مدحناها تشمورية دا أي يري سوماري أوردم إلا كوبي سكاش كم ويدق إلى وحي كده إلى هذا وكرق هذا لا هذا دمتي نجرا حيسي ولا جروح وها إلى المدور بقى كده وخلص سومالي أدوار السبتي إلا سومالي يدي تريان بقويسيني إيا سومالي إنجريس بقويسيني إلا إي كالبحام وإيو كالبحام هورتا سومالي سالي ميسا حامل رسالي ميسا كسوايا رسالي ميسا وإيو واق جيد قرح الوحلي مركا بشكال دوحي فرداء إن أي لواء سومت الناكا ليه تانا ويكال دقا ديا قولا فورت وري ويكال وريقيا ردوان عيديد إسماعيل أكيد warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland deegaanka Dareer Weyne